ninki dagaal doonaya waanu ka dhalgin doonaaye ha ku bushaareysto. Waxa ay ka mid ahaayeen hadalladii madaxweyne Biixi uu ka jeediyey magaalada Qoriligud oo uu safar ku tegey. Soohdin haatan furin isu bedeshay oo si weyn qaranka looga difaacay dhowr jeerna ay iska horimaadyo ka dhaceen, ayuu ku suntan yahay deegaankani waanay ku diirsadeen safarka madaxweyne Biixi. Kulanyada madaxweynuhu hogaaminayo oo hawd u jihaysatay ayaa hadafkoodu ahaa saddex arrimood, halna waxa u ballan qaaday dadkii deegaanka Qoriligud ee ay halkaasi ugu tageen. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa safarka madaxweynaha Soomaaliland. Qoriligud ayaa ah deegaan taariikhi ah oo ku suntan difaaca qaranka, haatanse furin ayay isu bedeshay sanadkii ugu dambeeyey, oo waxaa halkaasi isku horfadhiya ciidamada SSP iyo sidoo oo kale kuwa jabhadda magaalada Laascaano. Waxa kale oo jira guutooyin militariga Soomaaliland ka tirsan oo iyaguna aaggaasi deggan. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa safarkiisu ugu horreynba aha waxa uu foolka ku hayay kormeerka ciidamada SSP iyo kuwa militariga ah ee aaggaasi wada deggan. Inkasta oo aan si rasmiya loo shaacinin ila wareedyo u dhuundaloola wafdigan madaxweynaha, ayaa sheegaya in la qarameeyey guutooyin madaniga ka tirsan oo halkaasi ku sugan. Safarka madaxweynaha ayaa ka duulayay kormeerka ciidamada oo muhiim u ah waqtigan xaadirka ah Soomaaliland, iyadoo xaaladda nabadgelyo ee bariguna aanay ahayn mid deggan. Lambar laba, baraarujinta dadka deegaanka iyo difaaca qaranka uu madaxweynaha Soomaaliland uu dhammaanba deegaamadii uu marayay ku baraarujinayay waqtigan xaadirka ah in lagu soo duulay qaranka Soomaaliland, uuna u baahan yahay difaac ballaaran iyo sidoo oo kale inaan loo kala harin. Qodobaan meesha marnaba ka maqnayna ayaa ahaa mar kale ayaan u sharaxanahay jagada madaxweynaha, dadka reer Qoriligudna waxa aan ka doonayaa inay codkooda siiyaan. Odayaasha deegaanka iyo hoggaanka ciidamada ayaa madaxweynaha Soomaaliland u ballan qaaday difaaca qaranka inay naftooda u hurayaan oo aanay marnaba ka hakanayn, dhinacoodana aan looga soo dhacayn Soomaaliland calanka tawxiidkali uu ka babanayo. Kanina waxa uu ahaa ballanqaad ay ku diirsadeen wafdigii madaxweynaha ee martida u ahaa reer Qoriligud iyo dadka dhacdada tan baraha bulshada kala socday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka jeediyey khudbad kulana hadlay dadka reer Qoriligud ayaa sheegay in ninkii yidhaahda gala dagaalka oo dagaal doonaya laga dhirgin doono Soomaalilandna ay gaadhi doonto guulo taariikhi ah, kuwaasi oo ay dhammaanba ku soo ceshan doonto dhulka iyo dadka ka maqan ee haatan ay ku baanayaan. Jabhadda magaalada Laascaanood oo haatan muddo sannada gacanta ku haysay deegaankaasi, madaxweynaha Soomaaliland ayaa safarkiisu uu galay maalin kale oo guul iyo gaashaanqaad uu kulansaday. Qoriligud ayaa iyaduna noqotay markii ugu horreysay ee uu tago madaxweynaha toddobadii sannadood ee ugu dambeysay taladahay, iyadoo dadka deegaankuna ay si weyn ugu diirsadeen soo dhoweyn diiranna ku qaabileen wafdiga iyo kulanyada madaxweynuhu hogaaminayo. Mid kale oo xusid mudan, madaxweyne Biixi inuu la kulmo duruufaha iyo xaaladaha adag ee ka jira gobollada Bari isaga oo ku safraaya wadooyinka rafka ah iyo dhulka siigada ah ee Hawdka, ayaa waxa ay ka dhigan tahay inuu dareemo duruufaha ay ku sugan yihiin ama ku nool yihiin dadka Bariga, xiisadaha colaadeed ee la gudboonayo, sida ay mar walba ugu baahan yihiin garab iyo taakulo isdaba joog ah oo ay ka helaan dowladooda. Maalinta berriya ayaa la filayaa in madaxweyne Biixi uu magaalada Ceerigaaba u jihaysan doono, iyadoo soo dhoweyn ballaadhan looga diyaarinayo dhammaanba deegaamada uu sii marayo. Safarka Ceerigaabo ayaa isaguna dareen kale soo kordhin doona, waxaana aynu ku falaqayn doonaa warbixinaheena soo aadan.